Hargeysa ormada Itoobiya si cad oo badheedha u sheegteen inay iyagu leeyihiin magaalada Hargeysa waxa buuqi hadaleyn xooggan ka dhalay qoraal uu bartiisa Facebook ku faafiyay weyn dhalinyaro uu ka soo jeedo qoomiyadda ormada kaasoo sawirna ku galay khayraadda caanka ee magaalada Hargeysa. Wiilkaas ayaa qoraalkiisa ku sheegay in Hargeysa tahay caasimada qoomiyadda ormadu door weyn ku leedahay isla markaana ay hore uga sameeyeen waxqabadyo aqooneed iyo mid dhaqanba. Wuxuuna intaas ku daray in taariikh badan oo qoomiyaddiisa ormadu leedahay magaalada Hargeysa ay halis ugu jirto in la iloobo haddii aan si rasmi loo qorin. qoraalkan iyo sawirkan uu wiilkaasi ku faafiyay baraha bulshada ayaa waxa ka cadhooday dad badan iyagoona qoraalkaasi u arkay mid muujinaya sheegasho dawlad iyo qorshe qarsoon oo qoomiyadda ormadu ka leedahay mustaqbalka Somaliland. Dood iyo walaaca bulshada ayaa sii xoogaystay kadib markii muddooyinkii ugu dambeeyay magaalada Hargeysa ay ku soo badanayeen dadka Itoobiyaanka gaar ahaan ormada kuwaasoo halkaasi ka samaysanayay ganacsi iyo shaqooyin fara badan iyagoona lagu tilmaamay kuwa khatar ku ah dhaqanka iyo sidoo kale amniga Somaliland. Sidoo kale waxaa xusid mudan qoomiyadda ormadu inay taariikhan aaminsan yihiin dhulka Soomaalidu qayb ahaan iyagu leeyihiin taasoo bulshada Somaliland walaac badan ku abuuray. Qoraalkan wiilkan ormada ayaa hadda noqday mid si weyn looga doodiyo gudaha magaalada Hargeysa iyadoona dad badan ay ku baaqeen dawladdu ka jawaabto qulqulka ormada magaalada Hargeysa.